warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolada Jubooyinka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaan duqeyn la sheegay in ay xalay ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe, kuwaasi oo lala eegtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay in diyaarado dagaal ay duqeyn ay la beegsadeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaale, halkaasi oo uu sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo xaruntaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay sarkaalka in ilaa iyo 6 gantaal oo diyaaradaha ay ku duqeyeen degmada Jamaale, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda ee Soomaaliya ay ku sugan gobolka Jubada Hoose. Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa waxaa la sheegayaa in ay duqeyn labaad ay ka fuliyeen degmada Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubada Dhexe, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda uu sheegay in dagaalkaasi uu dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in weerarkaasi la beegsaday xarumo ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasina lagu dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Si kastaba, tiro dhowr jeer ayaa diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda waxay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubooyinka iyo Shabeellada Hoose, iyagoo la sheegaya in ay la beegsadeen xarumo Al-Shabaab ay leeyihiin.